habeen wanaagsan dhammaantiinba waan idin wada salaamayaa. Caawa, malaha habsanka hore aynagu yara fogaaday, mada loo hadal yaraysto iyo qof loo hadal yaraysto iyo hogatus nololeed oo loo hadal yaraysto midkeedna ma joogno, balse wixii laga idhaahda hadraawiba waxay noqonaysaa guudmar uun qof kasta oo hadraawi garanaya uu ka idhaahdo. Aan ku horeeyo mas-uuliyadda culus ee uu inaga furtay Cabdishakuur Maxamed Muuse heer sare. Waan garanayaa Cabdishakuur, markuu xilligu ururinayay buugga, waxaa laga yaabaa saxaafadda maanta joogtaa inaad dhaweeye heshaan, inaad tagaasi raacdaan, maxaa la yidhaahdaa inaad bas raaci kartaan. Hamiga iyo yididiilada xilligaa dhallinyarada ku jiray wuxuu ahaa Cabdishakuuroo mararka qaarkood labada lugaynaya ama saddexda lugayna inaad aragtoo tiraahdo halkee tegaysaa, iyo ballanbaan hadraawi la leeyo saacado yaroo kooban buu magaalada joogaya ama saacado yaroo kooban buu haystaa. Intaasaan doonayaa inaan ka faa'iidaysto. Waxaa laga yaabaa inaad haysataan mikrofoono iyo telefoonno iyo smartphone simkaad wax ku duubataan. Rikoordkii cajaladda la gelin jiray ayuu Cabdishakuur ku duubi jiray wax rikoordka yar iyo intaa yar isagoo sitaad arkaysay labada duhurnimo iyo saddexda isagoo lugaynaya. Cabdishakuur, waan ku hambalyaynayaa mas-uuliyad dhallinyarada saarnayd iyo xilligaa dhallinyaradii hadraawi taqaanay ah ayuu runtii furtay. Hadraawi iyo anigu halkaan iska soo galla, halkaan iska shabaxna. Horta anigu hadraawi waxaan soo aqaanay inaan inantiisa hay, siduu isaguba ay yaqaanaan inaan inantiisa keliya ahay. Hadraawi, noloshaydu wuxuu ku soo biiray xilligii yaraantayda. Waxaan la soo rafiiqnay xilligii dhallinyaranimada ama xilligay dhaahdo teenage-ka, ee dhallinyaradu u baahan tahay qof hanta gacanta ku qabta, jid ku rida oo tusa waxa loo socdo iyo qiyamku leeyahay. Hadraawi, maxaan ka bartay anigu? Hadraawi wuxuuas qof uu yahay qof naxariis leh, dulqaad leh, deganaan leh, kalsooni badan leh, kaftan iyo kalfurnaan leh. Waxaa laga yaabaa hadraawi halka idin soo istaaga oo maansooyin idin akhriya inaad taqaan, laakiin anigu aan ka aqaano hadraawi kaftanka markuu qoslayo la ilmeeya siduu u qoslayo. Hadraawiga waxaan ka aqaanaa u naxariista badan hooyooyinka, danyarta iyo dadka iyo Nebi Aadan marka laga yimaado ma yeedhaanka hadraawiga u naxariista badan ayaan aqoontiisa leeyahay. Markii ugu horreysay ee Burca tagay, waxaa markii ugu horreysay aan israacnay Maxamed Ibraahim Warsami hadraawi uu yidhi magaalada Burca la idhaah baan soo maray. Waxyaabihii igu la yaabka badnaa ma ahayn magaalada, ma ahayn deegaanka, mala ahayn inaan Maxamed Ibraahim Warsamo Soomaali Maxamed oo dhan idaydayday intuu kaxeeyo Burca soo maray iyo meel deegaankayga ka mid ah, laakiin wixii igu yaabka badnaa waxaa wixii aan guriga hadraawi ku arkay. Ma yeedhaanka jooga waxa ugu yaraa quraanjada oo intuu sixni u dhigay uu ku shubay sonkor, habeenkii meel bay kasoo gashaa, subaxiina jid bay ka baxdaa. Tii igu la yaabka badnay taas ahayd. Habeenkii quraanjadaas xitaa gurigiisa meel kale kaga bayri mayso, sixnigaa uu macaan jeceshe ugu shubay sonkorta ayay kasoo gashaa, kadib kadibna way ka baxdaa subaxii ay ka aroorto. Horta hadraawi waa macalinka aan la goynaynin ee hagotuska nolosha intaa leeg leh ee aanba xaddiisa laga gayoonaynin maanta. Waxaan xustaa 2010-kii ayuu yidhi Furaag Adigso wuxuu yidhi iga soo saar fayl ku jirayoo maansooyinkii soo daabacanay ku jireen. Faylkii waa soo saaray. Maansaa jirtay aanu ku jeclaa xilli aan aad u daayaraan xiftiyey, adigoon cirka u bixin ama boodin leexada ama badaha waaweyn nafta aan ku biimayn, Baariis adoon tegin ama boon ka sheekayn barashada dalkaaga horta lagu bogtaayo barya laysku hawla. Maansa la yidhaahdo baad ayaa ku qornayd markaasaan idhi adeer oo maansadani waa maansada anigu jeclaabaad maanta akhriyaysa. Markaasuu yidhi xilligan adiga kuleegaa ee socodbaradka ahaa, ee sugaanta socodbaradkii raad baradka ku haabaan tiriyaad ugu maxaad tirisay. Tii baa deenna igu dhalisay maansa la yidhaahdo beeqaad
مركب محمد إبراهيم ورسم باقو كوكا شاكيني دمان ديغانا سومالي دكتير أنا اللي حلو قولي سومال لانا نقانو أيام بيغا خاقا ورمي نولوشي دا سامين تا انتا لك أيو كلها وكل إيهي وكو يلان يا محمد إبراهيم ورسمي إريغا كو قري اسكو تربية ديي اندوني دالي رضو نيغا قادة تا وحاوي محمد إبراهيم ورسم وو إصلاح هذا شخصية ديسة سوغان ديسة يقف كو يحي waxay u yaqaanaan magac uu leeyahay oo la yiraahdo geed saaxiibadiisa gaarka ah magacaas uu ku sifaysmay waayo waa damal dhalinyar dumar iyo cid waliba harsanaysay oo hagu tusaaleynayay sida uu isugu sifoobay inaynu isugu sifowno sida wanaagsan u sifowno ayaan idinkana idin dardaarmaya aniguna iskula dardaarmaya hadal waxaan waxa la yiraahdaa hadal gaaban gortiina gaabanay waxaan ku soo koobayaa maxamed محمد إبراهيم ورسامي محمد حاشا دمع قارية أيام مركن قرية شيء الماء يجي عرض بس كوب سدانة ما قعوا بحياة سقى على وش كتير مركن سام كود بالهرت حبات الشيء وفي نقرة يحت على جرن وعي سكت أي حبين كيا نولاي با حاشي كي قال خافر ديال سدانة وحدا ذن نقر ما قعيا دي متبطه ضبو وتها ما قع مركن محمد حاشا دمع ما بحيري inaan talaftayda naga sheegatay hadraabo ma ilmaha naga sheeganeysa talaadeedna igu weynaato waxaan dhahay aniga magac ma lay deynaya ha laba maxamed baa tiinay ilmahayga idin ku daraya inakayga curad maxamed maxamed haaj maxamed ibraahim warsameeyay maxamed haashi dhabac ayaan ugu magac daray oo labadooduba doonay inay magac u bixiyaan waxa ku soo koobaya halkan sida uu u tilmaamay maansada ugu qiimaha badan maansooyinkiisa oo xilligii oo inaga soo daalayay oo tiriyay naftiisa qofkii dulmiyay dayrkaaga rabow ka baxay wuxuu halis taaqayaa adoonka rabow wadayo deeqdaada intuu hantiyo duntii maqan buu tabaa wuxuu degdeg kaaga filay haddaanay ku soo dulqoon cadh uu la dakaamayaa dibnuhu baryaday karaan daryeel kama mahad ceshaan jiilaal la dabar jiilaal la dabraysan yahay dihaal iyo gaajo kulu haddii berri roob ka da-o qof doogay markaas allow siduu u dacan yaqiin xusuusba ka sii durduri waa tabtaynu maanta nahay ee maanta hadduu roobku inoo daa abaarta ay nahaysa aynu berri uga xusuus laanahay aynu ku waano iyo tusaale iyo gotus qaadanno buuganna waynu iibsan dhigaalka iyo taariikhda ummaddana wuxuu ka noqon doonaa iyo kii hore u gacantiisa ku qorayba mid aynu ku waari doono aynu ku faani doono oo aynu wax badan oo hadraawi ahaa intii aan la kulmin ayay ka fahmi doonto aad baad mahadsantihiin waan u ducaynayaa abwaanka haddii lahayd hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland